isugu jira Salaadiin iyo Uqaal ayaa gaaray deegaanka Balanbale ee gobolka Galgaduud. Soorbixinta warka ay noogu hayo wariyaha Yusuf Cabdi Shire. Wafdiga isugu jiray golaha odayaasha dhaqanka ee degmada Cabdiwaaq iyo gudoomiyaha degmada Cabdiwaaq ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi ayaa si diirran ugu soo dhaweeyay halkaasi, waxaana booqasho ku tageen xarumo dhowr ah oo ku yaalla degmada Balanbale. Goobaha ay booqdeen ayaa waxaa ka mid ahaa xarun cusub oo loo sameeyay maamulka degmadaasi, saliga booliska ee degmada, iyo xarumo hore oo qadiimi ah kuwaas oo shaqayn jiray xilligii dowladdii kacaanka. Markii ay soo dhamaadeen kormeeradooda ayaa waxaa saxaafadda la hadlay ex xildhibaan Xasan Maxamed Warsame Xasan Guray oo ka mid ahaan jiray baarlamaankii hore ee Soomaaliya, haddana wafdiga la socday ka yimid degmada Cabdiwaaq, wuxuuna halkaas kaga warbixiyay ujeedka kormeerkooda. Intaa kadib saakay markii aanu soo sameynay kormeerka, waxaanu soo aragnay inay yihiin dad wanaagsan oo isku tashi sameeyey. Degmada Balanbale waxay booliska ugu deeqday dhulkan aanu hadda joogno oo badkiisu leeyahay 100 mitir oo lagu dhuftay 60 mitir oo ballac ah. Inay dhulkan ku deeqeen kaliya kuma deynina, waxay sameeyeen, waxay isku dayeen inay ayagu dhistaan. Waxa weeyaan dowladda federaalka Soomaaliya ujeedooyinkeeda iyo hadafka ugu horeeya oo ay tahay inay maaragtay kasal gaarto, ka gungaarto waxa ugu weyn ammaanka. Gudoomiyaha degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, Xireere Xasan Barre, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in maamulka degmadaasi ee dowladda federaalka ka tirsan uu wax badan ka qabtay degmada, isla markaana laga caawiyo qaybaha ka harsan dhismaha xarunta saldhigga booliska ee degmadaasi. Meeshaan waxa weeye saldhiggii booliska degmada Balanbale oo bulshada Balanbale ay isku dayeen inay dhisto, oo intaas tabartooda ku dhammaatay xildhibaankii ugaaska ayaa ka warbixiyey. Waxaan soo marnay garsoorkii meeshaan u talagalnay oo burbursan oo aada u liidata. Annaga Balanbal ahaan brioritiga kuwaad waxaan siinaynaa booliska iyo garsoorka inay noo shaqeeyaan. Waa arrimaha amniga ku saabsan weeye. Amniga haddii uuna fariisan haddeed wax kaleeto oo ayaa ugu muhiimsan, wax walba ayaa ugu muhiimsan. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dowladda oo ugu horreeya taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed in ay wax nagala qabtaan, iyo wasaaradda garsoorka labada meelood oo meelna tahay xaruntii booliska, meelna tahay xaruntii garsoorka. Tabarta iyadii waxay dhaaf weyday maamul ahaan, anagoo shacabkana kaashanayna inaan intaan dhowrkan qol aan dhisno. Ugu dambeynna ugaas Barre Cali Faarax Taakoy oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in saldhiggani uu muhiim u yahay bulshada deegaankaasi, isla markaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo hirgeliyo. Yuusuf Cabdishire, Royal TV, Balanbal.